صباح يوم رومبا رومبا هدف كين وياهي ما حاول لقى قبيا ورا jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha ee Djibouti iyo taliyaha ciidanka booliska Djibouti markii ay soo gaareen xuduud dhuleedka Looyacado ee xiriiriya Soomaaliland iyo Djibouti waxa ku qaabilay maamulka gobolka Salal xubno kamid ah golaha wasiirada mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Soomaaliland taliyaha ciidamada qalabka sida bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Soomaaliland ee ku sugnaa حدود دلو يعدو ددوينهان اي وچيادو دلقا ديهاني فرحاد اي ريرين تايو هيان مدحوينهو دا مدال بلان او سوان اكسان لوسو اقاسمي اي مدحوينهو كلاحاد بلاي شعب كيسكو سو بحيسو دوين تيسا مدال مدحوينه بسو دوو بالمدو السيلا بسو دوو قمر تسرل بسو دوو مدال حدود دلو يعدو بسو دوو مدال مدحوينه سو دوو سو دوو سو دوو مرنا بدل بس حلو حفرنا سود وو بسود وو ده ثاقي بسود وو قصينا القلب بسود قطع وحنا سود وو خلينا هاي وفتح الرجل بتلاش عيال وحنا سود وادا سود وادا كل وين عريل لم يعدو إلا ساق وثاقنا سود وين ثم يحيل وقنا وحنا هاي أبي أب بعد ما سنتين أبي أب بعد ما سنتين وادي ما علينا وانا وانا سنتين مغرين لا هي ما حد سورة جليه ما أنت تعرف تعرف تدل ما تكبيش إنه مدحونا جمهورية سومالي لان
dalkiisa ku soo guriyo noqdo isagoo ku maqnaa hawlo shaqo madaxweyne waxaan u kulannahay ku soo dhowo gobolkiisa waxaan u kulannahay ku soo dhowo degmadiisa ilac waxaan u kulannahay ku soo dhowo magaalo xuduudada loo yaqaano dalkaagi aad ku soo noqotay ummaddaasi waxay u taagan tahay madaxweyne inay soo dhoweyso waxaa noo farxada sabarkii sabarkii ka horreeyey madaxweynuhu looga soo gurmaday duufaantii sagar ee ka dhacday gobolka sale iyo gobolka awdal isagoo waqtigan nooga soo gurmaday xaaladii adkeeda dhacday madaxweyne maanta waxaan kugu bashaaraynaynaa barwaaqo iyo nimcad iyo caanihiio dalka ka batay ayaan kugu soo dhoweynaynaa labadaa jeerba madaxweyne nasiibkaagaa kugu simay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadle waxaan u mahadnaqaynaa bulshada halkaa joogta madaxweyne waxaad ku soo dhawaataa degmadii saylac gobolkii sanam gobolkii nabadda gobolkii milixda gobolkii khayraadka badda gobolkii xoolaha waxaan dubuleenay madaxweyne annagoo kalgacal ku qabnaa kaliya laaba ku soo dhawow baabuurta raashinka imika yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan iminkan haddoona wax halkaa yaallo soo qaadan soo geliyaan xaadku waa furan yahay gaadiidku waa marayaa shuruudda quwaatee la weydiin marka ugu horreysa cusub yahay waa la ruseyn waa la sii dayn markuu magaalada gaalna ha goosto ashrans waayo isagay dan u tahay oo haddii maqaadir ku timaaddo baritoola lafiisa ku daafici doono wax kaloo lagu xidhaya ma jirto intaa markuu buxsado uu gali uu soo bixi lasbaasee waa la siin siday weligeed ba ahaan jirtay intuu doono kaga dhex shaqayn kara laba dal shicibkii waxaan arkayaa shicibkii saylac tuqushi iyo loo yacaddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhowaynaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muuse biixi cabdi anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda jabuuti iyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo shicibka waxaan ileehay sidaad noo soo dhowayseen aad iyo aad hambalyaan ileehay hambalyo hambalyo labada shicib waa laba shicibo walaala ah waa laba shicibo weligood wada noolaa wayna wada noolaan doonaan dhulkana waa loo wada furi waa la isdhex mari dad walaalo wax isku taraan noqonana waad mahadsantihin bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaah ilaahay baa mahadleh nabadqab iyo barwaaqo iyo nabad halkan isugu keen keenay maanta waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo wafdiga labada dowladoodba ah walaaladiina reer jabuuti ee na soo gelbiyey ee wasiirku hogaaminayo iyo jannada iyo madaxtooyaduba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa muddo sharci shaanu joognay jabuuti dalkoo dhan baana lasoo toos ugu horomaray socdaal hawlaha qaran ee la hayay ka weyn oo sida waxu qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa casha soo aragnay ummad reer jabuuti ah oo ilaa oboh tojaro jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo daris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray waxaa kaloo inu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatada yareed ee halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhammeeyey oo maanta waa ay bilaabeen baabuur waddadu oo muddo lix sano ku dhow xidhayn sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn waajibaadka ina saarina waxa weeye jabuuti iyo soomaalilaad waa isku mid dad ahaan dhaqan ahaan cimila ahaan waa laba dal oo ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii aan idhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow dowladaha dowlada isugu dhow wax wada qabsada wixii horumara wadaaga
dhibaatooyin soo gurmada nolosha wada qaybsada sidaa ilaahay u abuuray wax wada qabsada oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiyay xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo insha allah mustaqbalkoodu ka baxaynaa shacabiyada labada dhinacna waxa looga baahan yahay halkan cabdilaahi cabdiba soo socda dhammaantii wada garanaysaan malaha qoblooka joogaaba garanayo jidka haddii la furay oo cabdilaahina u adeegaysan yahay waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba mas-uuliyadana saarna waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la bedelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara shacabka sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xilku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada waxyeelaya idinku aabbuliis noqotaan hadday nabadgelyadu naga xumaato ma noolaan karay walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin sharciyadiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan inaan wada noolaano in la wada shaqeyn waa la ogol yihiin laakiin dhammaanteen waxaad ilaalina waa nabadgelyada nabadgelyadaana aada iyo aada ha loogu diyaariyo weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo waayo inagu waan daba furannahay dhul dheer baynu fara badan oo ilaa indeen uu sheeka ayaanu u furannahay ilaa dadweynta indeenu u furannahay iyagu waa in xidhan waa ilaalin karaan taana intaasaan ka odhanayaa maanta waa taariikh waxaynu qoraynaa taariikhda iskaashiga horumarka walaaltinimada wax wada lahaanshaha iyo dad si hirooba inuu nahna laba dalba waxaynu ka baxaynaa waxaynu xidhaynaa raayiga ah dadka khilaafka jecel dadka horumarka neceeb dadka fikirka gaaban ee ah in laysocolaatamo in wax la kala jiijiito waxaa ka wanaagsan in lays wato la wadaaloobo hore loo maro taasaynu qaadannaa maanta aad iyo aad baa mahadsan tihiin waxaa maanta ee farxada in wasiiradii iyo jannadii jabuuti iyo jannadii somalilan iyo wasiiradii somalilan dhammaantood wadacaddeeda joogaan iyaga oo tilmaamaya wax wadaqabtay walaaltinimo iyo dad iskaashado taasaana gudoomsaaraaad iyo aad baa mahadsan tihiin madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu qaabilay caasimadda gobolka salal ee saylac dadweyne tiro badan ayaa si milga madaxtinimole u qaabilay wufuudda uu hogaaminayay madaxweynaha somalilan ee socdaalka ka soo laabtay dalka jabuuti xadka dhinaca dhulkaana soo maray magaalada taariikhiga ah ee saylac dadka ku dhaqani uma ay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda madaxweyne ku soo dhawow gobolka salal ku soo dhawow ku soo dhawow degmadii saylac ku soo dhawow degmada ilbaxnimada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhawow gobolkii salal ku soo dhawow degmada saylac dadweynaha reer saylac waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taagitaanka ilaa saakaad u taagnaydeen soo dhawaynta madaxweyneaad u taagnaydeen eedcadeedda u taagnaydeen dinkale waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan inuu go'aansaday inuu jidkaa dheer shacabkiisa la wadaago oo uu maanta la soo maro jidkaa dheer mudane madaxweyne halkani waa degmadii saylac degmadii saylac waxay ilaa saaka u taagnayd hiil iyo hooba u taagnayd inay ku soo dhawayso adigoo ku maqan hawlaha ictiraaf raadinta oo kaa go'an inaad qaranka jamhuuriyadda somalilan dawada aanu jaarka nahay iyo afrikaba uga raadiso taasi maanta guul bay u tahay shacabka reer saylac iyo shacabka reer somalilanba waxaan leeyahay guul weyn guul weyn guul weyn guul weyn mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay gobolkii salal ku soo dhawow waxaan ku leeyahay degmadii saylac ku soo dhawow waxaan ku leeyahay hooyadii xadaaradda ku soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim waxaan horta shicibka reer saylac odhanayaa waad mahadsan tihiin inkastoo aan dowlada kale nahay haddaan dad madaxtaan nahay waxaanan qabaa oon isku haystaa inaan ka mid ahay shicibka saylac dalkuna dalkaygii yahay dadkuna dadkaygii ay yihiin waxaa maanta nasiib ii noqotay fursadda aan helay
وهايد مدعوينا سومنلان والكيا إن صور راعو ونلال كان أنا صور راعو سفر كيسانا ألك كسبوتيو وارد ما سنتين دلوقتي لما أنا وحصلام إن قبل كسلل يدق مذا سيلع وحن وشونا دمانتين أنا وذا تاجن هاي سودوين تقيمها بلن إنه كسودوين إن مدحونين تبرد سومنلان مدن موسى بيحي عبدي ومدى السفر قوم غنا دلك شارك النهاية شبوتي ووح بدل الناس قبطي وجو انتهين وضدي إن حد كهيد ليش كفره وجناع سجي مانتا وآد جواردي أي سحمر الدوطة دولا هذا ودمع سمال من سيلة سيلة إلا من لاسعانات كجناع سجسون عشان وقارق وود أحمر الدونا ملك استوى شبوتي كمدة سمال ودمع سيلة أنا أيوه هيد جناعسي ويو إنكم وكسو قلي شري إن بنفيد كأنا بفعله كوكا من رجمنا سيلعنا أي واحد بضنا هيد وما تنو سود مي مدحونين تمرد سمال مدن مسبح عبدي وقولا إلى ما أنتوا صعبنا أن سود وينو أن يدونا كسود وينو ويان وأنا ما أستين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم تدورها رسالة يكون تخشن يلو يعضو يكون كان حتاجنا آدي آدي يعني يتفان تلوسو دوي واغو ما هدا غدا أنا كو هدا يمك عوفتغن وزارة يتلياشي عيدا مدا يتليه جبوتي بوليس جبوتي و إنسوس قوتي يهرق كلا إفراع بانا سعوه هدا كما هدا غدا آدي أبوغو ما تنتي مركا لواد مدلو عشاء أيام كما غنا جبوتي جبوتي وحان شعارت فرصدو هراي إن لا يصوت صه، هرمك أدلهارو قاري، برا إلا قلبين، دكذا فربان، أو جبوت يضرع، ترقشي يأرخ، ومدور بده كذا كذا سنتاي يجبته، كنتي وحنكو صار كي تلاقي نوالنا هاي، سقطنا هاي، استعماركو، هذا بلوك أو حد كان لحد جاي يدوره كلافة. قولوا ما أفكاره قولوا أخبرتي فرنسيس إنجليزي عربي قولوا أخبرتي لكن ده اسكو مده هو قال إيه شيء ده هو تذكر الوضع سيدة أفريكانو مخلوع دي دولة ده إيه أخبرشاها كالدول إيه لماري مبا بين عيسو دادك حضوها الرئيه كحيقا هو حيسوه وده ده لهي وضع مري أبيه هو يسوء ويريا والد صدق أبتي اسوء وضع مركا مبا بين عيسو iyo loo baasaabo kale si toos ah loo dayahay ayaa si walaalteen walaalada shaqeyn horumarka la wada sameeyaya qolada reer joogtay walaalayn waxaan ku soo arkay horumar xoog leh dad ku fikiraya sida wax loo wada qabsadaa sida loogu horumaraa sida loo shaqeeyo oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technology-ga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka jaayra leh Mareykanka leh Afrika bare dadkaasi waxay ku aamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar inaguna inta aan leeg baan wadnaa marka waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii imika ka bilaabma hore uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada baacisaka lagu shuraa koobo tacriinta lagu shuraa koobo nabadda lagu shuraa koobo dalka wixii laga qabanayo horumar la isugu tago ilaan dadku madaw naa waraaqaan kale sidoo kale gaar ah taas aan ku soo arkay idinkana waxa aad ka doonayaa inaad taas u joogtaan dadka ilaahdo dadka joogto oo maadaqayna madaxweynaha xukuumadooda iyo shacabkoodaba soo dhawayntii walaaltinimadii iyo niyadsamada ay tusaan kabaraal cabdullaahi oo taliyaha booliska oo waxaan uga sii maadaqayna saddexda cisho si uu dadajiyintu uga shaqeynayay in jidka hawlihiisa fulaadaan sidii ee gawaarida iyo dadku u gari lahaayeen laba saddex shaqo lagu dhameeyay hawshoodii insha Allah taana waxa inoo kordhi doona horumar xoog leh dadka reer Sayra taariikhdu soo ciwaanka soo sheegmayso geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii deewa waxa la yiraahdaa aabahay waxa soo ahaan jiray Sayra waxa soo ahaan jirtay Sayra maanta maxay tahay dadka jooga halku gaarsiinaya taariikhdu hore dad baa dhigay dadkii taariikhda hore dhigay way dhamaadeen innaga joogna sayra maxaa loo qaban karaa seemiga ciidda loo soo urin karaa
محاولات كراه رئيسي أنا وساري هاي هركاس شبوتي أنا وساري هاي هرجيس أنا وساري هاي هرر وساري هاي ويا أنت أسوأ وأنت كفر عنتي حضارتي كات على تاي سيرة يدخل نقدي مركان قوة سنة هي الكوة كلين ولا بسوية رئيسي يعني نقرأ واحد لرقة واحد قبض يهرب مر يفكر كفكر أيام نبضي برواقه أنا كفكر القراء قراء إيو وحيره هوسلو إيه إيو هل كان الأسبوع استعير يريو هل كان بولر الأسبوع استعير تام ما أنت هو إلا جهر مرا تدرس كل مدرة نقطة سلل أفضل برونتشا حاكل هذا وأسعاره عرقابه لما سوى لنا سوى لنا وحر ويلا ما إنا عارف روح لك بسطو أشوف أنت لا ترتنتو تشوف لا ترتنتو تقولك كل شيء كلام ترتنتو هرم مرتين ربع فريتها سؤال كواكا ولا الذي له روح روح قصناه تيرنا دوا عارف روح كجان جانو هذا هذا ما سنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.